ganacsatada yaryar ee markaa ku ganacsata suuqyada magaalada Baran ayaa waxa ay ka cabanayaan dhaqaale xumo kadib markii ay si toos ah u istaagtay lacagtii shilinka Soomaaliga ee laga isticmaalayay deegaanada Puntland. Waxaa warbixintan ka sameeyey wariyahayaga Maxamed Cali Cabdi. Muddo sanada waxaan ka shaqaynay deegaanada Puntland lacagta shilinka Soomaaliga, taasi oo saameyn kala duwan ku yeelatay hooyooyinka ka ganacsada ganacsiga yaryar. Haddaba hooyooyinkan oo aan u kuurgalnay xaaladooda ayaanu weydiinay saameynta ay ku yeelatay joogsiga lacagta shilinka Soomaaliga, waxaana ay noogu jawaabeen sida tan. Bismillaahi raxmaan raxiim, magacaygu waa Seyna Faarax. Lacagta shilinka Soomaaliga ah haddaan aragtiday ka dhibto sida ay noo saameysay, saameyn aad iyo aad u raad badan bay nagu reebtay. Waxa weeye shilin Soomaaliga wuxuu ahaa shilinkeennii, wuxuu ahaa shilin aynu ku dhaqannahay, shilin aynu maxaan ku raaday ku ganacsan jiray, shilinkeennii buu ahaa. Waxa weeye hadda shilin Soomaaliga meesha waa ka baxay, caruurihii maxaan ku raahday ee biridhixda la siin jiray, annaga oo maxaan ku raahdayay hilibka nala kaga iibsan jiray, waxa weeye shilin Soomaaliga annaga raad weyn buu nagaga tegey. Haddana haddii in la soo celiya baan jecelnahay, oo shilin Soomaaliga in laynoo soo celiya, maadaama aynu dad Soomaaliya nahay. Lacagtan hawadaana haddii aan wax dani bayno ku jirin oo dabaysha ah, marka waxa weeye shilinkeenni halaynoo soo celiya, hanala soo celiya shilinkeenni baanu leenahay. Soomaali kaybal waa mahadsan tahay, aad iyo aad buu mahadsan tahay. Maxay ahayd doontay inay dadka shacabka ah ka duubto waxa baahiyahooda iyo waxay qabaan, aad bay u mahadsan yihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim, aamin ugu xirsi baa la dhahaa. Waxa weeye waxaan iibin jiray yaanyo, kamsaro, liin dhanaan, xamaraan xidhxidho, milix xidhxidha, toon, waxyaalaha iyo wixii la mid aan iibin jiray. Waxaan u xidhi jiray 1,000 shilin, 2,000. Hadda waxa laala waa iska xidhxidhaa, xidhxidhkii aan u barto gacantaydii baa dayn weyday. Kadib xidhxidhkii haddaan u bartayna sidii baan u xidhxidhayaa u wadaa. Haddaan oo dadki waa imanaya wax naga iibiya odhanayaan, wax naga iibiya goor intaa waxaan u xisaabiyaba, waaba garan la'aa. Dadki waxaan u xisaabinayaa, waxaan u xisaabinayaa, waxa laala wuxuu yahay wixii la garan maayo, dadki sixirbar baa ku kacay. Wixii walba waxaan ka dhinay 0.1. qofkii bilaadmiga wuxuu haystaa ka ugu fiican ama 10 senti ama $1. Halkii dollar maxay u goynaysaa? Hilib uma goyso, caano uma goyso, xilxil uma jarto, wax kale uma goyso. Dadkii aad iyo aad iyo aad buu ugu baahan yahay, waxaan ugula tacabsan yahay, ugula dhibaataysan yahay. Haddeer caruurteed ardada ahayd ba halka ay agtuban, dhammaan waxay taagan ilaa 6 ba haddeer ila taagan, waxay u taagan yihiin mobile ID. Mobilkay waa dami karaa, waa xumaan karaa, maba shaqaynayo. Wiilkii ilmi yaraa waa wacayaa, iskuulku ka iyo malcaamadii ka soo baxay birig tambuu rabaa oo tag baa la yidhi, ma aanu kaasoo wacnaa wax ka gadatid. Ilmihii waa taagan yahay moobalkayga, hadduu rabo waaba densan yahay, hadduu rabo lacagba kuma jirto, hadduu rabo kii hooyadiisaa densan, kii aabihii qofku wacayaa densan. Aad baa loogu dhibaataysan yahay, waa kuwa u bixiyay raranaag taagan sida afku jiilku u gooyay oo haraad iyo baahi qaba. Jalaatada gadan lahaayeen waaye, busulkay gadan lahaayeen waaye, wixay wax ku cuni lahaayeen waaye. Lacagta ha naloo soo celiya, bilfadlan bilfadlan madaxweynaha, waxaanu ka codsanaynaa Puntland Siciid Cabdulaahi Dani inuu noo soo celiyo lacagtii. Saasaanu ka codsanaynaa, waa mahadsan yihiin dhammaantii, madaxweynuhu waa mahadsan yahay, ha noo soo celiyo lacagta. Cabasho badan baanu ka muujinaynaa lacagta. Tan yartii waxba waa gadan weyday, hilibkii waa gadan weynay, caanihi waa gadan weynay, waxaan hisana waa garan weynay. Kii ahaa islaan oo yar wax gado anagu dollarkii wuxuu yahayba waa garan weynay. Wuxuu nagu sameeyey barakac, yaa wuxuu nagu sameeyey barakac. Waxaan u baahannahay in Ilaahay xaggiisa inala kaga soo celiyo kaashka iyagii aan wax ku gadanno. Nacnac ma gadanno, buskul ma gadanno, wixii dan yar ahayd waxba ma gadato. Dollarkiina anagu waa kala garan weynay. Aad iyo aad baa dadkii dhibaata uga soo gaadhay, masaakiinihii dawarsan jiray baa wax ku wax waayay. Dan yartii kale ee kuuliga ahayd ee meelaheeda ka soo shaqaysanaysay ayaa waxay siteen waxba u goyn waayeen, waayo 1,000 baa la iibinayay, 2,000 baa la iibinayay, wax la mid ah la isticmaalayay. Marka dhaawac baa naga soo gaaray, mahay 100kiiba 100 khasaare baa nagu dhacay. Ganacsiga iyagii hoos u dhac aan caadi ahayn buu sameeyey. Dacid wax nooga qaban kartana ma garanayno, Ilaahay weyn baa wax nooga qaban kara, Ilaahay baa nuu cabanaynaa. Ciddii arrinkaasoo maleegtay oo qadiyada maxay tahay lacag joojinta, ciddii ku saa talada lahaydna dexelata Ilaahay waa yoomul min alayaam kale. Mar baan miskiinkii waxaan u dhiibi lahayn, wixii barakadii baaba Ilaahay ka qaaday, xaq rabbi bayba u luntay. Waxaanu hadda leenahay in lacagtayadii sharafta lahayd oo magaxa iyo maamuska lahayd, waanu rabnaa, waanu doolaynaa in naloo soo cisho. Wa Maxamed Cali Cabdi, Soomaali Cable TV, Badhan.